السلام الله عليكم إذلهان تيم بخيارته وذا نقل حريو دا إيميل كسته وأدوني ذا كجوتان ومرك لي وحبنتي النفاق دا وحنا دا وضيال برنامج كان وحي سبضنا أن يدنكو هاي ناقض بحي سبضنا وهاي كم يديهين مقالة الله سبحانه وعد وقعانت هاي كل ديجين حوقة جايساسي كدي مركي مارج شالي لغا ساري ما ملك سومالي لان وهاي كغسوق نايان قلبيت كي يوليبا دوليت كان مقالة هاسي وحنا الله تلمامي إن وكيل كان راه ذي عبد الرزاق وقدوميها قولها وكيل لذا هي سومالي لان إن ويسكا عسيلي ما انتنا ما ملك سومالي لان يا وفر يا سيدة يقول واقي لها ينين حلك قادس كسميين قدومي عبد الرزاق تكرر قيالة المام جاينا يستجب حين إذا ما ديكو سونا إمام ملك سومالي لأن كديمر كهل كاسي كو قدومين إيه جو هود كجري أي الله المام يا مقالة نجس وجرى يا المام يا إن إذا ما ده هو جا إس سي أي كو سوجي هين يد الله فيلا يدوان إن لقو دواقو ما ملا إلي يهين رياق عتوبة دعك كونفورت سومالي يا ديار لقو تببر يا إذا ما سومالي يد الله شجعين يهين كوحدة درب أي الله شجعين إن كل إنتين أفر كم إذا ديار داسي مشى أفر كلنا أي كل دواعمن إذا ما دنا يا الله شجعين يتببر يين dalkaasi mareekanka ama ciidamada mareekanka ay ku sugan garoonka weyn ee Baldogle ha kala daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin haduu rabbi idmo kooxda al shabaab ayaa la tilmaamaya in gudahooda uu ka dhacay afgambi bicisoo kooxda al shabaab ayaa la tilmaamaya in gudahooda uu ka dhacay afgambi mahad karatay ayaa la sheegaya in gabi ahaanba uu kooxda al shabaab uu hoggaankeeda haatan qabtay qodobada iyo kuwa kale oo xisaab badan ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaana barnaamijka استوديها يقول السوغان ويلا فاقيد دونو مهد عولاد إيو وليبا غوني هو انت بدن كفالو ده قودة هم باقياسك أفريكا هدي آنكو بلابو مهد ودن كيغم بيدك فردية مهد هو محا أغودن بيه بالحالة هي مقالة الاس عانود محا يكوغو موقتها هاتن بالكور رمال إلا شالي آدي آد بدل حجريس adi ada yadoo mahsan tahay farag gudow waxa kale oo asagana mahsan saaxiibkay gooni oo asagana inuu la soo gan barnaamijka waxa kale oo aydana mahad celinahay daawadayaasheena ee dhinaca hawada nagala xirida kuwaas oo badanaa ba dhageysta wixii warbixin oo halkan aan ku qaada dhigno inta hadii aan hore oga si socdo magaalada Lascaanood sad oo la socotaba ilaa 20 bari dagaal xoogan ayaa wuxuu ka socday magaalada gudaheeda walaw ay dadka deegaanka ay sheegayaan ciidanka Somaliland in ay magaalada ay ka saareen oo banaankeeda kore ay ku sugan yihiin hase ahaatee qayb kamid ah oo beesha dhulmahaanta u dhalatay oo uu hoggaaminayay ninka lagu magacaabo ina cambe mahad cambe lagu magacaabo ayaa magaalada dhexda ku sugnay mahad cambe waxba ma kasoo sheekeysay aan kasoo sheekeynay wuxuuna ahaa nin general oo ka tirsan maamulka Somaliland wax badan bayna ehelkiisu yey u gacan haadiyana dhin warna soo raac laakiin sawu diiday shalay meesha dagaal khareer ba ka dhacay ina cambana waa ogeyda waa la jabsaday oo gudambayntii saaka guriga gobolka oo iyagana ciidamo kale ay ku sugnayeen oo maamulka Somaliland isagana saaka hirti baa lagu kalahay halkaas waa laga qabsaday calankoodina waa la dajiyay kii buluug ah ee Soomaaliya iyaki khatma aydan lagu dhajiyay sidoo kale sad ola socotaba magaalada Tokaraq brigade ka ugu xubbanay Somaliland ay ka ilaalinaysay xuduudkeeda asagana saaka way iskaga bixeen ayadoo dagaal fiican halka uu ka dhicin ciidanka bixitaankiisa waxa keenay ba leeyahay xaruntii marinka oo ahayd ee saadka iyo dhaqaalaha dhan iyo daawada ba loo marin hayay oo ina cambe gacanta uu ku hayay ina cambaasha uu gacanta ku hayay in shalay la qabsaday oo maamulka SSC ay la wareegeen saas tartaad ciidanka go'doon xoogan ayay dareemeen inay ku jiraan maanta waxa la sheegay in wadooyinka dhan ka carrim dhul hawd gaariyasha lagu kaxaynayo lama sheegi karo hadda wax in dhaxda loo gala oo waxyeelo loo geysana waa laga yaabaa laakiin si hadda xirada ayaga iskood uga baxay halkaas jamaahiirta SSC wixii ku sugnaa oo aaga ka dhowba daya dhaxmar maray oo taagna laakiin ciidanka dagaal kama dhicin ayaga iskood oo soo baxay sidoo kale waxaad oo la socotaa gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khalif inuu asagana saaka u hadlay wuxuu sheegay meesha wixii ka dhacay inuu yahay genocide uu yahay oo wuxuu yahay halka xasuuq bila aadan ay Somaliland ka geysatay wuxuuna sheegay inuu asagu wax ku yahay dadkiisa SSC ayagana uu matelahay burci hargeysana uunsa u ahayn maxaa ku dhaha xil uunsa u haynin saas darteed kuma uunsa dhawaaqin inuu xilka iska casilay laakiinse maadaama uu waleeyahayba garaadada iyo dadka shacabka waxay ku go'an yihiin baan anagu go'a meesha waxa ka muuqata inuu saa xilkiisa iska casilay marka aduu si kastaba ahaatee Somaliland waxa ka soo gaaray jab xoogan naga bax oo nabadgelyo awa lagu kari waayo laakiin xoog baa la iskaga saaray aad iyo aad baguma mahadsan tahay gooriyow maxay kuula muuqataa inta badan xaaladda
gobolada sool sanad iyo waliba dagaalka ka dhacay shalay aad badalo socotay maanta waxa la tilmaamaya maamulka Soomaaliland inay ka fadhiisanayaan oo waliba ku dhawaaqi doonaan in gudoomiye Cabdirasaaq oo ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada inay ka qaadi doonaan arrintan maxay kuugu muuqataa guud ahaan horta farqadu waa maasan tahay ee magaalada Laascaano dagaal aad u qaran ayaa ka dhacay shalay iyo maalmihii la soo dhaafay waxana ee dhibaatada ee horseeday ee isqabqabsiga faraha badan ee ka jira Laascaano iyo deegaanada ku dhow dhow waxana la sheegay ciidanka Soomaaliland shalay inay isku dayeen magaalada inay qabsadaan taasoo markii dambe ay ku fashilmeen Mahad Cabaasha oo rais si ah asaguna Soomaaliland dhankeeda ka socdana weerar loo qaaday looga saaray ee xerada ee ugu muhiimsan ee gulwada marka dagaalka shalay kadib saaka ciidamada Soomaaliland waxay isaga baxeen difaaciid ee kaga jireen magaalada Laascaano oo inta badan magaalada ay ku kubaareen ina muuliba magaalada afkeeda ha way isaga baxeen waxayna dib ugu gurteen meesha lagu magacaabo Gooja Cade halkaas oo ay isugu tagaan ciidamada xoogooda isugu geeyeen Mahad Cabaashana waxa la sheegay inuu halkaas asagana ku sugan yahay marka haa aatay jidkaas ee meesha Mahad Cabaash laga qabsaday waxay dhibaato u keentay dukarraq oo ah halka marinka wadada loo marsiin jiray oo waliba wada muhiim u ahayd in macnaheedu wararkeena shalay noo ku sheegnay marka wadadaas muhiimka ah ee Mahad Cabaash laga xiray darteed ay ciidamada dukarraq ku sugnaa ayaguna ay ka soo baxeen ciidamada laakiin Soomaaliland waxay sheegeen in weerar ku soo qaaday Puntland qaawan ayna u diyaar garoobay doonaan sida ay kaga arsan lahaayeen marka dukara gacanta Soomaaliland way ka baxday Laascaano magaalada si kumbulada buuxda waxa uu la wareegay in ciidanka maxaa la yiraahdaa SSC waxa kaloo jiro in guri oo magaalada ku yaal oo asagana in hub fara badan ku keedsanay in saaka ay ciidamadu ay harareen ciidamada dadka deegaanka ayna sheegeen in gurigaas ay qabsan doonaan marka in gurigii way ku harareysan yihiin hal sargaal ayaa ku jira asaguna SSC ay u dhashay waxana la sheegay inuu soo dhiibay oo waliba aan hadda wada hadal telefoon uu dhaxmaray oo hadda kadib in la geli doono guriga waliba maanta barqaday markii la gaaro marka in arintu waxa u maleysaa sargaalkaas ciidamo badan oo watay markay dambana Mahad Cabaash meesha laga saaray ciidamadiisa kuwaas ay raaceen marka asaga iyo waxa ku haray dhowr nin oo waardiyashiisa ayaa ku haray guriga gudihiisa ku jiraan in garaadada ayana la hadleen marka inay soo dhiibaan oo ogolaadeen hub fara badan inay hayaan oo sheegeen waxaan ku wareejinaynaa dhahan maxaa la yiraahdaa SSC hubkaasi waxa ay hayaan si nabad ayaan isku soo dhiibeyna marka waxa kale oo jirta in xariiq muhiimka ah iyo meesha gobolka la qabsaday oo calanka Soomaaliya laga dejiyay oo waliba calankii Soomaaliya laga taagay sida saaxiibkii Mahad oo sheegay marka waxa umalaysaa isku soo wada duube in Muusebiixii iyo jabhadiisa inay ku fashilmeen dagaalkii iyo arintii sida u rabeen inay u dhici weysay hadda waxa la leeyahay gurmad ayaa soo gaaray ciidanka Muusebiixii ku sugan dowladka magaalada Laascaano kuwaas oo isku arursanaya lama og in weel rugaal celis soo qaadi doonaan iyo inay difaac meesheeda kasii geli doonaan laakiin marba hadii dukarraq ay ka soo baxeen magaalada Laascaano dhamaanteedna ay ka baxeen ee hadda magaalada banaanka joogan go'aanka ay qaadan doonaan waa ogaan doonaa fargoodu laakiin rajada ay leedahay SSC ee in maamulku dhawaaqto ee waliba ay xor ka noqotay waa wax weyn waana wax aad u dhow 100% fargood aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaan u soo noqdo dhanka Mahad Colaad Mahad Colaad oo maxay uga dhigan tahay maadaama la dhihi karo 185 maamulkii reekha tumo ama deegaanada reekha tumo waa la xoreeyay ma is leedahay alaylahay maamul reekha tumo ay leeyihiin ba soo yar ifay horta nimanka dhul mahantaha la dhaho Soomaalidu waxay ku sheegeen inay niman dagaal kulul yihiin laakiinse waxaa lagu caayi jiray fadlan lacag ku shubaa la dhahaa waa niman la kala kaxaysto oo dadku waxay ku caayaan meel yar gaajo ahoo abaar ahay degan yihiin saas darteedna waa ina Puntland bay raacday ina Soomaaliland bay la socotay nin walbana qaadkiisa meeshuu ka heli kariya ilmahiisa biilkiisu iska raacay inay isku duubnaadaan oo si ayagu wadajir ay wax ku qaataan horba laga waay laakiin hadda waxaad moodaa inay dabayl daawaa inay u imaato dabayl daawaa oo midaysay oo ay israaceen dagaalkan wuxuu mideeyey ciidankii militariga Puntland ku jiray ee darawishta ku jiray iyo ciidankii militariga darawishta ku jiray ee Soomaaliland buu mideeyey oo isku meel ka dagaalamayo isla jira hal aaga ka jira marka horena waxay u kala dawaangalsanaayeen laba maamul oo midna lagu magacaabo Soomaaliland midna lagu magacaabo Puntland iyagu kala jireen raggii meesha ku kala jiray maanta dagaalkay hal safi kaga jiraan meesha wax kaga cad inay nimanka reer khaatuma ay midoobeen oo hal go'aan ay qaateen arrintaana in badan bay horta nimanka ayay samreen oo la gumaystay oo in gumeyd laga dhigay hase ahaatee ma ahayn cabsi hayse duruuf iyo kulay dan ayaga haysa unba lagaga faa'iideystay hadda laakiin waxaad moodaa nin walba wixii dan haydo oo asaga khaas oo shaqsi inuu banaanka u tuuray laakiinse hadda ay u soo jeesadeen reer khaatuma midowgooda qabiilo kala duwan baana reer khaatuma ayaa meesha dega oo ka tirsan saddex gobol lagu degan sida la sheego marka waxaan dhahayaa saddex gobol marba haydii degan dastuurka Soomaaliya waxaa ku jira laba gobol iyo bar inay ay maamul goboleed noqon karaan laakiin kuwa saddex gobol oo fuul away marka maamul goboleedka uu iska soo carfayaaba sida cadirkii banaanku ka soo carfayaa banaanku taagan yahay inta hadii aan hore ugu sibiqno warar baa hadda waxay sheegayaan ciidanka Soomaaliland tukarro qusuqna inay xalay
خلافين لغونا خلافة قاب كدقال كلو وجيلة يا سركيش هو جامين لهيد هدي واتقرن عيدا مركو جبا أدا نجبي أدا سي إس عيدين إنا يماشا كا إيمانيس حق با مركو وحيد هندقال كأنيقا هنلو ديبو كو وحي كوتا ليان بطاطا معلان كو دمنا يماشا بقى انكبحنو ونقضال أقرانو ماشا والله ينو الله ينهي والله إسخلافي مورن بدن بكرة شيء وحلو شيء سيركيشن أي بستول إسكولب بحال مركز دم إستاف كذا كذا حتى لطي حبض إن أي مجال ده جوج عندك أي ساك إلا حال فيك أت أقعد عليه يلا شيء كره لكن وحور أو صح لقى ما هيو أنت أنا وحص فيه لين عيدا كاس كهرباء استقالان جب كشل يسوقه أديات بل ما هاد سنت هاي ما هاد علاده هدي أم كسر نقد جوني يوم تعيش وقدم بسيردن كسومال لين يريخ عتمه ما إسلام ده هاي مدحوينا مصبح ما دام كفش المي نمن كان وو قلانه إن الإمام الإسلام وأرين تاسي وفلان ده تم إسلام ده مسي وري وحويا دجال كواسيس عن يتسلم ده مستقبل فرق ده هرتا إن دجال هذا أسيس عن كره ماشي كم مقدو ما دام إن وحول مصبح كوه من هاي ماشي كبحين مرك هذا ديو ده موس وسيد دجال ما بلا سعنه دجال كوسي قذا وحده ما وحسه لنا معه مرك وحقون أحسن إنه عيد ما دجال كفجوي وده هذا الكل شيء أقوله هدي تاس وعينا وسكرت دجال كا ولي بدت كان يسي حرة ودورتان قفك ايغو اي ربان marka ayna hadii dukarq laga baxay ila saacadoodna laga baxay musubi abdi ciidankiisa rajadoodu ma badna marka dib aan isku soo abaabulayna oo ciidama kala soo gurmadaan soo gelinay dagaal cusub aan qaadinay hadii dhahan culays weyn ay ku noqonaysa marka in dagaalkii shalay laga guuleystay ee ki maanta dukarq ay kaga soo bixeen wax aan ayga culays weyn ku keenay waa marka waxa la dhig karaa in nimanka leeyahay Soomaaliya way ka dhamaadeen sool iyo sanag yaceen waxaan xor u noqon doonaa SSC waxaan ku dhawaaq doontaa maal madax banaan oo dawladda federaalka Soomaaliya hoostago taas ay kii boqol u aqta furgad adiga aad baad u mahadsan tahay gooniyo waan kugu soo noqon haduu rabeydmo hadii aan si gudo galo dhanka iyo koonfurta Soomaali waxa la tilmaamaya in kooxda al-shabaab gudaheeda in qilaab military uu ka dhacay bal arintaas noo faafay فرقة دورته إن ما كان الشباب كل يراهذ علاس وين أي إسكو هين إن أمضى سمرد نكو هين مركا هذا علاس كأي جا إسكو سجدي أو دبعة تفر بدن أي كانن وحن اللي هي إن أرن سرقل أي معهن ما دام أيجو أحمد ديري أو عبيد إنك أسرة الشباب كأي هاي هذا نو حن نسيها وروت الشجع إنه كو حن نسيها مجال هرجيسة أو لوجود وينه وركلو الشجع إنه جبضها سو يالو أيضا لوجود وينه نك إنه حكفر يا كليها إمالك لا يو كحن نسيه يبرك سيد الشجع مركا نك ما هاد كرتاي وهاي كحيان كأمريكا جود الشباب أي كفا إذا استي حنون كأذا قاسي وحنو جوان كجاري إنه الشباب كده حذو عنق بتاعه ركفر بدن أود كل هالشباب كنا ومعناها إرداه الله أرداق ضم بحيره مركا إن أجانب يسمعله يسوجر رجل حيري وحقو رأي إنه رجوجا اللي راد أسجن وعانا أن أجنبي عن هين لكن سمعله ولا شيء أي أوه رأي نك سحلو يقنا إن أفقوي أي كسو جذاد مذا أفقوي أي عان كي هاي إن وانا نن إيش أنت بدن كشقيه إن دبعت هذا إن شبابك أوجست هذا الشعبك وحلو ما جعابة حسن أفقوي وكسو جذا حافظة دملي دك مذا أفقوي نك سو ها هرجوجيه هرجوجياش دخلها أنت بدن بعد أحداث كأيك قادن ونك إن هينجروا نكاسو حلو حلو واحد نبي إن دكان هذا إن جلب أيك حيرين جلب كحيرين تلفون ما استعمال كرو غير كيسن وما تي كرو ما أذكر تاي أي حد نبي نك كلاته أسرع إنه حد نبي حاكم ذا وحالي را فرحان كاهي ونكاسو جدا دكمة عدد قبل جدود هرنا وحوصنا قد هرجوه وسري معناها جبهة كوي جبهة ليرة أو معناها جبهة ذي إن فرحان وحال رومسيه إنه كمدي هاي هرجوه ياشك واحد السيد وين إن دعاد وقها وحنا وقامنا يوير رأرق جحسة ومدفر بدن دادك اللي قد باتي كواسو كال دعي مقدشة يميالك كالو فر بدن وحونا كوحن نبي ياسقونا دقم دا جيلب منا دافكرو رق جيلب الوحن نبي وكجرا إن هرجوجي ياشا إن الشباب فشل كوكا أنا يولي بجبك إذا واتدوا من كوكا أنا وحاكم إذا وحنا من هذا إن لقوم على نور دار وأسرع إن كسر جذا دجان كبعد وين قبل كمذك وحنا قاضون كوي هاي إن دجان هذا دجان كلقوم على كوي برو أشبه الله سكترسن هرجوج إسماعيل عصب له أسرع إن كسر جذا دجم ذا عذاب ومر هرجوج كنا قد كوا إن دقرت إدل كقرشيسن كجست مقالة مقدشة إيميلك كلو كل دون أسرع إن وحنا قاضون كوي هاي جبضة دحين waxaa loo jiray nin horjooga asagana oo ajnabi ah ninkaas oo asagana kasoo jeeda Mombasa ee dalka Kenya oo muddo far badan dadka ku dhibaateenay waxaana la sheegayaa inuu ninkaas asagana go'doon ku yahay gobolka Jubada Hoose asagoo dhibaato far badan dadka u geystay muddo far badan weerar jiray ee Kenya dhexdeeda weerar ka geysan jiray in waxaa loo jiray nin lagu magacaabo Macalin Jinaaw oo kasoo jeeda deegaanada Xawaal Barbar ee gobolka Bay isla markaana horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee Bay Bukool u qabilsanaa asagana wuxuu ku go'doonsan yahay sida la sheegay wuxuu fulin jiray qirxiid aad u waaweyn wuxuu ku go'doonsan yahay gobolka
جبهة هوسة أسقنا ورقة مشا تلفوننا ده عن استعمال كرين ومعناها دبات هذا وين إن شباب كده حلو لوجيست مركا رجع صدرنا وحوى قاضنا يكون جيران ما هاد كرتاي أنا قاضنا كلي نقول بنا مشو جوجا لجو أردينا تلفون كنا ولا يقعد فرق ذم مركا أنا تصور معي كا أفجنبي ونن كاني أفجنبي كوحدي على الشباب أنت بدن دبات هذا ذك كوه هي واللي بحن وحصاب حسين دولة فدرال كسومالي وهشيس اللق ليه أنا تاسيم حاد كايزا إن هشيس كي وده هذا الكو أسق والربا مركا هرا وحكار يسوي إنه هرت الشباب كده حلو كلا سفيه ورجع أمنيات كا يرجع ما تحتيبس كا يرجع دبات هذا جيسن كرا أسق مع أسق هادو ويركو جين كرا إن معناه مركا ورسك ماشي لقى سارة رجل مركز حبسيه ده أقولي وحبس جورج أقولي ورجل دقة أدوين وحاجة مالية إن حاجة إن حليل رجع حسده حاجة دقينته حاجة دواتينته إن دتك شعبك وحياة بس لهم فلوج جروه حاجة سكوات كرجع رود جري وحياة كوشجان وأي كم دين مركز رجع صار إنه سواء حر حر أيور ربع رجع سق أوطه ماشي جيسته مركز كده من إن أذاك حنوس النفط كيس أذاك أنا ماشي لو خارجين دونا سيده وركو إشجان كده أيور ربع دول دين وهذا لقلا كده من جرجرت دار مركز ولقلا نشوابك أنتوا ده بدنا أسكوس حري كده من دول دفرق سما ليسكو ديبان ساعات أدي أدي بعض ما حدثنت هاي جونيو وانكوسه نقدنا دونا هل قدوم بيجو كهاري وأدي يارد كود عضي سيلة المامة هاي يجرون قبل الدقلة لقطها بري إذا مصر ما ردي سيلة المامة يا إن أفريقيا مذا دارين يارد لقطها بري هي هل كاسيا هي كود إنتين نك لقوم مجا عبو ما حد علاه ما إسلاده دولة فدرال كسوماليا أقانشة يردن كتاكورين تيمالية دوي أفضل دون تا رياخاتهم ما دام يدل كودي أي حرستين sharciga ee dowlad federaalka Soomaaliya sharciga uu qorayo nimankan way buuxiyeen hadda hadda koorna Xasan Sheekh Maxamuud Tiribka hore uu hayay madaxweynimada marbay u tageen wuxuuna dhahay dulmahaanta uu idinkoo iswada wata oo israacsan oo aan kala socon ee imaaba ee saasa lagu xiray ayagana way wada socon waayeen way kala qulqulayeen oo ina Soomaaliland bay la jirtay ina khaatumay ahaayeen ina Puntland bay raacdo laakiin hadda si toos ah waxaad moodaa inay u wada midoobeen marka sida sharciiga hadda lagu talagalay maamul goboleed nimankan way buuxiyeen shuruudaha dhan way buuxsadeen marka waxaan sidii karnaa hadii ay arin kale ama siyaasad kale ay meesha ay niman Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqo aad bay ugu fududahay maalmaha soo socda oo uu maamul u sameeyo khatmo state adiga aad baasan tahay goriyo qurbinta ugu dambeysa bal nooga dhac ciidamada Soomaaliyeed la tilmaamay in ay afar ku dhinteen afar ay ku dhaawacmeen garoonka baladogle ee dalka Soomaaliya in farqado nimankaasi horta tababar ay ku jireen oo ciidanka danab ay ka tirsan yihiin marka ciidamada waxa lagu tababaraa diyaaradaha helicopterska inay soo wadaan ama ay soo warwareejiyaan si ay macnaha dhaw u duqayaan shabaabka ama dhibaato u geystaan tababar heer caalami ah ay naqaataan ciidamada danab sida loo ogyahay marka 8 askari oo kamid ah ciidamada danab ayaa diyaarada loo dhiibay ayaga ayaana waday markii diyaarada ee Elborg intaysan gaarin Baledogle ayaa diyaaradu dhacday waxaan halkaas ku dhintay afar kamid ah ciidamada danab afarta kale soo hartan way dhaawacmeen marka halkaas ay diyaaradu ku burburtay ciidamadaasna dhibaatooyinka ay ka soo gaartay marka mar walba way dhacdaa oo marar far badan oo diyaarada la dhacday way jirtaa laakiin inta badan way ka badbaadeen laakiin tan helicopterka way burburtay saas ayaana keentay dhaawac iyo dhimashada marka dawladda Mareykanka ay mar walba tababarto Afrika nimanka lagu magacaabo ciidamada dawladda ee gaar ahaan ciidamada danab mushaarkana ayaga ayaa siiyo waana ciidamo aad u qalabaysan oo tababar heer sare haysto wax badan ka saacidey howlgalada shabaabka lagu hayo deegaanka ka tirsan maxaa jira Soomaaliya noocyada kala duwan marka waxa la igra fargado in ciidamadaas Allah u naxariisto inta dhaawacantana ilaa bogsiyo tababar heer caalami ay ku jireen dalkooda iyo dadkooda ayaan u adeegayeen fargudu waxa kala jirta in magaalada Muqdisho in lagu soo qabtay rag degmada Deynel oo saddex nin ah qaraxay aad u waayeen watay rabeen in ay xarumaha dawladda meelaha ugu sareeyso ay ku weeraraan marka arintaas kale taa ayadana dhibaato ay ahayd waxana lagu qabtay saliga degmada Deynel ayaa lagu xiray baaritaan dheer kadibna waxa loo gudbiyay xarunta CID ee magaalada Muqdisho marka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa arintaas niisa markay la wareegtay wax badan ayaa iska bedelay amniga magaalada Muqdisho maadaama ay isbuuc la soo dhaafay dhowr ilaatan qarax iyo dhibaato dad wada iyo amniga qof lid ku aha ee gacanta ku soo dhigeen fargado marka arimay ugu dambeeyay Soomaaliya intaas ay naga soo gaareen adiyadeeyo mahadsanihiin dawada yaalla labada muhallil aan idaahday aanba ka hadlay inta badan ee faaqida xaaladaha dalka Soomaaliya waa mahad culad iyo waliba gooni oo inta badan ka faalooda gabi ahaanba dalkaasi Soomaaliya barnaamijkeena faaqida dara dawada yaalla inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa hadduu rabbi ilmo waxaan idinka tagnaa sidaa iyo nabadgelyo.